madaxweynaha Soomaaliland ayaa marar badan ku hanjabay inuu talaabo ka qaadayo jabhadii buurta gacan libaax gashay madax dhaqameedkii magta ka bixiyay iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyay falka gudida beesha habar jiclo oo ka garnaqday arintan ayaa go'aamo ka soo saartay ay labada dhinacba qaateen hadaba maxay tahay madaxweyne biixi sababta uu u soo celiyay dhacdooyinkan muxuu sii yahay halbeega siyaasadeed ee uu ka duulayo xisbiga kulmiye warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa madaxweynaha Soomaaliland ayaa marar dhowr oo isxiga ku hanjabay inuu maxkamad soo taagayo madax dhaqameedkii magta ka bixiyay xubnihii ka tirsanaa jabhadda gacan libaax iyo cid kasta oo lug ku lahayd qorshahaasi fulintiisa guddida beelaha habar jeclo oo ka garnaqay dhacdada tani markii ay cirka isku shareertay ee mucaaradka iyo muxaafidku ay kala bixi waayeen waxaana ay soo saareen go'aamo ay ku khasban yihiin labada dhinacba xukuumadda Soomaaliland ayaa xilligaasi ay ku xukumeen madax dhaqameedkan inay cafis madaxweyne u samayso dhammaanba maleeshiyaadka buuraleyda gacan libaax sida oo kalena doorashada ururada iyo asxaabta badan la isku sidko oo aanay soo kala horayn taasi oo ahaa qodobka ugu weyn ee ay mucaaradka iyo muxaafidku isku mari lahaayeen dhinaca kalena waxaa lagu xukumay inay soo rogaan jabhadda buurta gacan libaax saaran iyo inay khasaarihii halkaa ka yimi magdhowgiisa bixiyaan sidaasi ayaa loogu jahaystay jawigii doorashada Soomaaliland haatan waxa maalmo yari ay ka dhiman yihiin 13 Noofembar oo ay u astaysan tahay maalinta ay shacabku dhiibanayaan codkooda balse madaxweyne biixi ayaa sanadkan dambeeyay qoodkiisii dib u soo cusboonaysiiyey arrintaasi waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka cidii magta ka bixisay iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyeyba ay mudan yihiin in sharciga la horkeeno tallaabadaasina uu ka qaadi doono marka uu ku guulaysto doorashooyinka Soomaaliland oo uu rajo fiican ka qabo madaxweynuhu inuu mar labaad soo noqdo guddida beelaha habar jeclo iyo madax dhaqameedkii dhexdhexaad ahaa ayaa dhowaan ku shiray magaalada Ciilif weyn qaybo ka midi waxaana ay soo saareen go'aamo liddi ku ah xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha talada Soomaaliland haya ee Muuse Biixi Cab labadii dhinac ee ay dhexdhexaadinayeen mid ka mid ah ayaana ay dhinaciisa u janjeersadeen iyagoo oo si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay dhisayaan murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waana sababta uu uga baxay madaxweyne biixi garsoorkii ay sameeyeen sannadkii galbaday xubnaha kan madax dhaqameedka ah ee dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo muxaafidka oo haatan aan dhex ka ahayn siyaasadda Soomaaliland bartilmaameedsiga iyo halbeega xisbiga kulmiye ayaa ah inuu soo nooleeyo boogihii hore ee laga soo gudbay kuwaasi oo ay u arkayaan xisbiga wadani inuu cod iyo taageerayaal ku waayi karaayo dhinacyada ayaana haatan waxay isula harayaan aanay jirin maadaama hirdankii ugu adkaa uu ku dhex maraayo gudaha Soomaaliland balse mas-uuliyiinta majaraha u haya kulmiyaha kalkiisii saddexaad kalsoonida shacabka doonaya ayaa khiyaamo qaran u arka garsoorkii ay sameeyeen madax dhaqameedkii beelaha habar jeclo maadaama oo ay ugu dambayntii dhinac si toosa u raaceen dhinaca xisbiga wadanina waxaa jira xubno hadalkoodu aanu qaboobayn kuwaasi oo taageerayaal ka lumin karaya xisbiga kan haddii ay sidaasi ku sii wadaan iyadoo labada dhinacba ay jiraan xubno gudbinaya hadallo abuuraya colaad iyo kala fogaansho shacabka reer Soomaalilana tallaabooyinkanina waa kuwo ka baxsan hirdanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliland.